hay'adda qaramada midoobay u qabilsan arrimaha bini'aadantinimada ayaa warbixin ka soo saartay saameynta roobabka iyo fatahaadda webiyada dalka. Ugu yaraan 4 qof ayaa ku geeriyooday, in ka badan 278 kale ayay saameeyeen roobabka mihiigaanka ah iyo fatahaado ay sameeyeen webiyada tan iyo markii ay bilowdeen roobabka xilliga dayrta, sida uu sheegay xafiiska qaramada midoobay ee xiriirinta arrimaha bini'aadantinimada. Hay'adda qaramada midoobay ayaa warbixinteedii ugu dambeysay ee fatahaadaha ku sheegtay in 43,804 qof ay ka barakaceen dhulkoodii, iyada oo badi laga diiwaangeliyey dowlad goboleedka Hirshabeelle. Si kastaba ha ahaatee, hay'addu waxa ay sheegtay in dadkani weli ay u nugul yihiin daadadka dambe haddii roobku sii socdo, sida la saadaaliyey maadaama inta badan goobaha loo barakacay ay ku yaalaan dhul joog hoose ah. Sida uu sheegay xafiiska qaramada midoobay u qaabilsan xiriirinta arrimaha bini'aadantinimada, ugu yaraan 3 qof ayaa weli lagu la'yahay Baydhabo iyo Galmudug, 150 qof oo kale ayaa lagu soo warramayaa in ay ku dhaawacmeen degmada Luuq ee dowlad goboleedka Jubbaland intii lagu guda jiray roobabkii lixaadka lahaa ee da'ay 22-kii bishan aan ku guda jirna ee Oktoobar. Hay'addu waxa ay sheegtay in la howlgalayaasha bini'aadantinimada oo kaashanaya maamulada maxalliga ah ay bilaabeen jawaab celin lagu beegsanayo dadka aadka u nugul, iyaga oo mudnaan siinaya kuwa ay barakiciyeen daadadku. Wiilkaygiiyow, hee, isoo tiri isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese. Kow, bes, Allahu Akbar, war meeqa tabeelan laamiyada ku arkay? Aba matay aad rabtaa mise tabeelle? Tayo Allah ileh, haba u labayn Somali Sudanese. Somali Sudanese Hospital, SSH. Birimar warad waa bangi kula socdo beesa ku haye biilasha ku dhig.